والله وح بدن أيام ما غشير عبسي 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 الرسمي كان ما أنتوا برمان كذا عدي أي نوشك بحتى عبسي ده مرتبه عبسي ده وح أقوين المنطقة أنا إيش شيء إيه إلا الله حدمان هذا اللقب تهال ون مد اللقب تو ولي وح برمان كذا عمان تصدقه مبرقاتي waabu xabuuqda ma taqaan awli ma ii sheegay karta adiga su'aash aan dib kugu soo celinayaa weli weli ma dastuurka ku qoranta waa xaq waa waana xaq waa waxa siyaasada ma taqaan in la dhaa 90 daqiiqo ayaa qabtaan taas siyaasada oo arki kulay aanay ka aragtay ahaan waxa kala ku soo haray maanta baarlamaanka hadaan iska indhatireen qaladaad weyn ayaa ka dhacay taas ma taqaan su'aalaha qaar ma taqaan gudoonka ayaa weydinaysaa xaq u mid inay weydisada aniga maqlay ana xaq u mid inay weydisada aniga shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Sida airborka aadan cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.